hablo aad iyo aad raggaba uga qiimo badan bay ahaayeen. waxaan xasuustaa allah yarxame inan yurub loo odhan jiray, iyada kaara jiiro sayidada barac ugu jiiray, inan saynab cumar loo odhan jiray, ilaahay ha naxariistana ka waraabiyo adinkaa go'ay. dumarku jabhadii snm ee dagaalamaysay dagaaladii aad kaa qaybma ka ahaayeen miyuu dumarku qori ma qaateen? dumarku maalintii aanu barca soo gelaynay horta 13 hablood baan soo way oo aada u qiimo badnaa oo marka horena weliba dee dadkii tuulooyinka aanu naalo joogay ahaa way markii uu axmed mare waajibaadkana siinayay uu la hadlay iyagoo wuxuu ku yiri iska joog way intaasoo ninoo ilmaadeeradii meesha ku dhintaan yaan kula dhimanaynaa bu yidhaah way 13 hablood hubkoodii iyo dareeskoodii iyo wuxoodii weysatay booshashkoodii hablo aad iyo aad raggaba uga qiimo badan bay ahaayeen. waxaan xasuustaa allah yarxame inan yurub loo odhan jiray, iyada kaara jiiro sayidada barac ugu jiiray, inan saynab cumar loo odhan jiray, ilaahay ha naxariistana ka waraabiyo adinkaa go'ay. dabadeedna dhaawac xeradii dhaawaca la keenay 12 inoo hareeraha ka jiifo cabaadaya iyada juuq ma leh, adinku u go'an yahay juuq ma leh. dabeedna mid baa la agdhigay ay yar jiiriiso cabaadaya, anana waan dul taagtaagno masayta waryaah maxaad la cabaadaysaa waxuma qabtide, iyadu intaas waa maqantay. marka hablo aad iyo aad bay qiimo badnaayeen. hablahaasa ayaa ugu horreeyay hablihii na soo raacay. waxaa jirtay inan ka horreyso iyadu gaadhi nagala soo gashay oo intay halgan ka mid noqotay taygara gaadhi la soo gashay. intii ka dambeysay habluu way soo badanayeen, way soo badanayeen, way soo badanayeen.